halkan waa suuqa daryeel oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee ku yaalla xaafadda suuqa xoolaha oo ka mid a degmada Hilwa. Toddobaadkii hore maamulka degmadan ayaa ku sameeyey burburin, xulasho iyo qaadasho lacaga sharci darraa, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsatada suuqa xoolaha. Ganacsatada xaafaddan waxay waayeen ganacsi soo jireen uu ahaa in ka badan 20 sano oo ay wax dhibaato ah kala kulmin maamuladii hore isku soo bedelbedelay, kuwaasi oo 20-kii sane ugu dambeysay soo maray degmada Hilwa. Waxay waayeen xafiisyo dowladeed oo ay u gudbiyaan cabashadooda ka dhanka ah maamulkii qaaday tallaabadan toddobaadkii hore. Cid walba oo bixiso lacaga baada oo dhan $250 waxay dib u dhisan doonaan dhismo yar iyaga oo aan la siinin boono caddeyn u ah lacagii ay bixiyeen. Cidii lacagtaas bixin weyso dib uma dhisan doonto ganacsigii ay ka maareen jireen qoysaska danta yar ee nolosha ku adag tahay ee ku nool halkan. Hawshaana waxay noo tahay maalintii labaad, haddii Ilaahay yiraahdo waa sii wadi doonaa, waynoo qorshaysay inaan sii wadno. Waxaan rabnaa marka Hilwa degmadaani waxay leedahay 2 magac, mar waxaa la yidhaahda Hilwa, marna waxaa la yidhaahda Hilwa. Mar waxaa la yidhaahda Hilwa oo markay wadooyinkeedu furan yihiin, nadaafaddeedu ay sarreyso, amnigeedu uu togan yahay, waxay noqonaysaa Hilwa. Marna waa Hilwa oo markii muxuu ahaa meeshan hadda ka bilaawnay lagu sii fiirsado, waxay noqonaysaa Hilwa. Waxaan rabnaa marka inaan Hilwa helno oo aan magaca Hilwa aan ka guurno, way noo qorshaysay sida Ilaahay idinkii. Tan kale wadadan weyn ee muxuu ahaa dhismuhu ku socday muddo fog, la waayo meel laga maro, middan hadda aan taagan iyo tan laamiga cusubba, meeshaan laamiga mara waa laami cusub, waqtigaa galay, qarashaa galay. Ummadda Soomaaliyeed ee 12 milyan ah ee dalka iyo dibadda jooga uma sheegi karno dowladaan nahay, laamiga cusbayna waa la dhex degan yahay, cid aan sheegi karnaha ma jirto. annagoo ka duuleyna marka nadaafadda iyo muxuu ahaa bilicda qaadanayna oo amiirta duqa magaalada, waxaan go'aansannay inaan shaqo culus ka bilaawno suuqan iyo dhammaan wadooyinka degmada Hilwa, goobaha danta guud ee loo degan yahay danta gaar ah. Intaaba waxaan rabnaa inaan hawl adag ka bilaawno. Waxaa jira marka dad reer Hilwa ah oo masaakiin ah oo aan ognahay inaysan kiraysan karin guryo ay ku ganacsadaan oo ku shaqaysta miisas yaryar, kana raadiya maxuu ahaa qoto daruuri iyo nolol maalmeed. Dadkaasi waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan u sameyno oon u abuurno nolol, oon siino muxuu ahaa meelo uga habboon meesha hadday u ganacsanayaan. annagoo og marka itaal darradooda, danyaridooda inaysan kiraysan karin meelaha waaweyn ee macquulka ah, haddana uguma cudur daari karin inay wadada dhex deganaadaan.